waxaan leenahay ciise goor uu dhashay cidi garan mayso, haddaan goor uu dhashayba cidi garanayn, maxaa loo dabaaldegaya? Inu inagoo muslimi oo u dabaaldegno ciid wathaniya, oo wadaadadii kristanka qaybo badan oo ka mid a ay leeyihin waa ciid wathaniye, ciid xataa ciise dhashay maaha. Oo si kale haddaynu u nidhaahno been abuur ah, waan ahayn maalintii ciise dhashay siday u badan yihiin warka ay qorayaan, maxaa loo dabaaldegayaa markaa? Ma waxaad dabaaldegaysaa maalin ay qaar intay been abuureen oo bidca agtooda ka ah, haddana ay leeyihiin ilaah baa dhashay, iyadoo ilaahay leeya waqaaluu ittakhadha arraxmaanu walada laqad ji'tum shay'an idda takaadu as-samaawaatu yatafatarna minhu wa tanshaqu al-ardu wa takhirru al-jibaalu hadda an dacuu lirraxmaani walada wama yanbagii lirraxmaani an yattakhida walada. Xadiidka saxiixaana uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ilaahay baa wuxuu yidhi aadanuhu ina aadan wuu icaayaa waanu ibeeniyaa, wuu icaayaayo wuxuu leeyahay inan buu dhalay anigoo ah, buu ilaahay leeyahay allaahu alaxadu samad, waxna dhalin layna dhalin, waa ibeeniyaa oo wuxuu leeyahay soo celin maayo, iyadoo aan abuurkii hore abuurka dambe igaga adkeyn. Jumcadaa ciid inoo ah, sabti inoo ma aha, ciid aladxa iyo ciid alfitri baa ciid inoo ah, kuwooda kale ciid inoo ma aha. Sidaa ugeed ayuha alaxiba, gaalays jeclaysiintan iyo gaala ku dayashadatani diinta kuma bannaana. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min allahi fi shay ila an tattaquu minhum tuqaa. waxaanu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum, ninka dad isu ekaysiiya ee isugu ekaysiiya wax diinta aan ku bannaanayn, wax iyagu caan ku yihiin, krismas iyagaabaa leh, krist baabay u bixinayaan, saad uga qayb gashaa waa diin, saad diin kale ciiddeed u ciiddaa waa cibaada, saad cibaada diin kale u samaysaa. idan ayuha alaxiba, waxaan ku soo koobayaa un maalmahani ama wathaninimo ha ku salaysnaadaan ama diimo kale ha ku salaysnaadaan, maalmo muslim iyo diin islaam ku salaysan maaha. Sidaa awgeed in laga qayb galo sinaba uma bannaana. Sala allahuma calaa muxamadin wa ala alihi wa saxbihi wasalam.